كوميشن كتمرت غرن كجمهورية سومالي لان او هقامنا يو قدوميها كوميشن كاسي احمد فارح على الرين سلامر كان او هيرين يو اقاسمها قود كوميشن كاسي محمد محمود عبد الملو يحمنا بضان وكاتر سن كوميشن كاسي ايا سعدار شغوكوي ميحارونتو قبل كسرار عينبا مسؤولين تني ايا قهرين بوحي كولن بلان لغاتين برسابك قبل كسرار محمد عثمان حاج احمد سدوا وزارة عافيماتك قبل كسرار على نور حاج عبدي يغار كمدا شركة هذه قليل كبحية قبل كسرار فرسابك قبل كسرار يغو هرين بكسو دويجي مسؤولين تاني حارنتو قبل كسرار عينبا ما انت وحا بوغوشة شاقة نوغو يميد كوميشة كتمرتا وقامل يو قدوميها كوميشة كتمرتا اقاسمها قود يسراكيشة كلا يغونا يهرونتي لسعوتا هيدا تمرتا waxaan ku soo dhaweynaa gobolkii Saraar oo maanta aanu joognaa degmadiisa Aynaba iyo magaalada Hadisi waxaan u kulgelayaan hawlaha tamarta ee runtii gobolkan ee runtii ka shaqeeya sida ee shirkada Leerka ee Badar oo runtii adeeg leer bixisa ee u kulgelida waxyaalaha ku kulay ee hay'adkooda ka dhiman ee facility adeegii qabtaan cabashada dadka deeqta adeeg wixii la ay inay eegan iyaga laftigooda wixii la qaban karo ka bari ahaan ee ka dhiman in la tuso oo loo saxo ayay noogu yimaadeen si wanaagsan bay markaa runtii ay doonayaan inay halkan ay naba iyo oog oo iyadoo labada capacity ga imba ka jooga oo aad u kordhay hadii ay noqon lahayd intii ciidamada soo galeen adeega la qabanayo mashiinada iyo laba laab shaqada ay qabanayeen nablation iyo magaranaysa soo kordhay oo dad badan ay runtii ku soo hirteen intii ay ciidamadu soo degeen ee gobolka ama degmada oog yaa inaba marka kulli shaqooyinkooda caadiga ahaa ayay runtii qabanayaan commissionku waxayna eegayaan adeegyada wixii ka dhiman iyo wixii u kordhay iyo wixii ay u arkaan inay munaasib tahay in la qabto iyo wixii cabatine dadka laftigooda ka imaanaya bulshadana in la eego oo runtii la eego iyo mishiinada iyo adeegga qabanayaan iyo xarkaha iyo quality-gooda iyo mishiinada dabka soo saaraya laftigoodana inuu kurgalaan ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala amnigii iimaankaas barwaaqada ay roobka aan kula kulanay gobolka Saraar nagu soo dhaweeyeen mas-uuliyiintii gobolka gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha xigeenkiiba saaka oo aan u nimin shaqo qaran si insha Allah aan hawlgalo saa u sheegay gudoomiyuhu bal baahiyaha adeega tamarta korontada ka jira shirkada jirta capacity-geeda awooddeeda wixii challenge-sa haysta cabashooyinka laga soo gaariya dadweynaha wixii markaa aan xogta helo ee aanu insha Allah ku galo saakana waan la kulanay oo noo yimi waxaan si ka horeeyay oo qorshe u yahay inaan ka horeeyno halka baahidu ku sii xulus tahay degmada ooga sida darteed in sha Allah tacaala waxaan ku kulgelinaa bulsho guud ahaan ba adeega tamarta korontada ee ka jirta gobolka wixii macluumaad ah ka soo baxnaa waan la wadaagi doonaa sidoo kale mas-uuliyiinta commissionka qaranka ee tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo kormeereen shirkadaha adeega leerka bixiya ee magaalooyinka Caynaba iyo Oog iyagoo sidoo kale soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale isbitaalada ku yaala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar waxaana markii ay gaareen degmada Oog hadalka kooban halkaas ka jeediyay maayirka degmada Oog Xasan Saciid Seed Xasan Bariise sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaj Cabdi iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka shirkadaha adeega leerka bixiya degmadaasi Oog halkan maanta waxaanu ku soo dhaweynay wafti ballaaran oo nooga yimi xukuumadda oo hoggaaminayo gudoomiyaha commissionka tamarta Axmed Faarax Adare iyo agaasimihiisa guud wafti badan oo ay hoggaaminayaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waxaanu ku soo dhameynaynaa degmada Oog degmadu waa degmadiinii hawl ballaaranna way u yimaadeen meesha hawshiina binteedii badnayd iminka way soo qabteen oo waa soo kormeereen waxa laala wixii aan u baahnayn ee xagga tamarta ahna programkeedii iyo warkeedii hadday qoraal tahay iyo hadday oraal tahay baa way heleen waxaanu ka filaynaa inay si mugle oo miisaan leh wax uga soo qabtaan waana ku kalsoonahay inay ka soo qaban doonaan oo dee horeba wax baan uga aragnay marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada degmadiinii Oog oo maanta naxariistuna ay si wacan u heshay ilaahayna waxaanu ka baryaynaa naxariista inuu noo soo siyaadi awalan ilaah baa mahadsan ka leh waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha tamarta agaasimaha guud wafdiga kale oo hoggaaminayo
دمان شود بان شود وينينا حالنا يكون شود وادا دقمة دوك هنتي قفل برول بولي هاي كيشدو اهان رول كا اقصيا ورول كشغطة دي عفمات كا هنتي وحان وربيحين كوابان دي كسين دونا دي كو إلا سفر دير نوصو قلي دي دال بدن نوغنين نوغري دونتان إني قيبتا كورانتا دالله يركو ونغو عيدي هاي aad noogu ciiriyay anaga oo ku jirna waxa la yiraahdaa in shay baadhadii ama qaliimadii uu leedku tagayo oo go'ayo ama dabayl soo dhacayso adigoo qaliin ku jiro dabatan lagu oranayo waxa la yiraahdaa ee leedkii wax loo baqtiyay si safety ah oo yaani shorba ka dhalan kara sidoo kale xarkaha leedka oo iyaguna aad waxa la yiraahdaa uu hooseeyay tabartoodu hooseeyso oo kuwaasan iyagana waxa la yiraahdaa runtii oo hijimadii raay shay baadada iyo noocii waayay aan iyagana xogtoodii iyo reportkoodii waan siinay goobina waa soo wada marteen runtii ma imkana waxaan soo tigi doonaa goobtii isbitaalka Caynaba runtii waxaan filayaa hadda xafiiskan ka soo baxnay halkaan joognaa waa xaradii runtii ama xaruntii leedka weeyaan waxa la leeyahay wixii macluumaad ahaa iyo wixii arinaan u haynay iyo leedku maxaan ku magaalada sida uu ku yahay iyo sida uu u baxo iyo macluumaadkiisi dhamaan wuxuu dhaatay ku wada jiraana waxaanu siinay dhamaan tee waxa weey odayaasha noo yimi gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka iyo saraakiisha kale ee la socota marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa runtii ee wax qabad runtii ina wada anfaca oo meesha runtii sida hadda runtii carabka lagu dhufanayo magaalo weyn bay noqotay oo Soomaaliland runtii markii xitaa ay qaadi waayeen way idinku hadda halkan tala Soomaadta channel bahra waayeen bay ka taageysa waxba way qaadi waayeen wixii hore marka dadka joogaana waa uu sidii inay ka soo bataan mooyaa ku sii bataan mooyaa runtii lama filayo in kulli xilligan hadda inay ka sii yaraadaan runtii maanta waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha commissionka iyo agaasimaha iyo tiimkiisa wada socda ay Hargeysa ka yimid runtii xogta xog ururti bay wadeen maanta ku saabsan tamarta magaalada waliba gaar ahaan anaga iyo caafimaadka wasaaradda caafimaadku isuduu yihiin inay la joogay iyo ciidanka runtii si fiican baan u wada shaqeynaa baahiyaadkayga koobadan gudoomiyaha uu soo gudbinayna waxay ahayd in leedhku aanu ku filnayn isbitaalka maadaama uu isbitaal yahayna uu ay waajib tahay in loo helo leedh joogta ah runtii gudoomiyuhu si fiican buu noola qaatay si fiicanna uu asaskareeyay insha Allah waan ka warsugaynaa in wax laga qabto runtii soo dhawaada gudoomiye adiga tiimkaagu oog oo noqotay de xaruntii ciidanka oo runtii culays badan isbitaalkii haysto sida uu sheegay suduuhu baahiyad badan baa jira oo dhinaca leedhka oo isbitaalkii aanu ka maarmeyn waxaan doonaa inaan sheebaadkii ballaarino ugu dambeyntiina gudoomiyaha commissionka qaranka ee tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Faarax Adare iyo gaasimaha guud ee commissionkaasi Maxamed Maxamuud Cabdimalow ayaa ka warbixiyay socdaalkan shaqo ay ku yimaadeen gobolka Saraar waxaan ku sugannay degmadii Oob oo dhex joogno xaruntii warshada korontada ee Bedel waxaan ku joognaa Oob kormeer shaqo oo shaqooyinkii waajibaadkii qaranka aanu hayna kamid ahaa inaanu soo eegno xaaladda guud ee korontada ee magaalada inaanu kulan la yeelano shirkadda adeega bixisa xogtooda dabdalintooda iyo waxa la yiraahdo aanu uga baahanahay la xiriira korontada waan uga mahadcelinaa shirkadda wada shaqeynta iyo xogtii aan uga baahdeen oo dhammaan ayay noo soo gudbisay waxa kale oo aanu soo eegnay badqabka korontada ee magaalada gudaheeda baahida guud ee koronto ee magaalada ka jirta iyo adeegyada ay bixiyaanba waxa kale oo iyaduna muhiim loo ahay inaanu booqano oo soo ogaano baahida taala cusbitaalka degmada Oob oo ah cusbitaal kul badan qaranka u haya baahidiisa koronto oo isuduuhii gobolku iyo taliyihii caafimaadka u qaabilsanaaba oo bixin fiican naga siiyeen annaguna indhahayagaan ku soo aragnay kulamo muhiiman wada qaadanay oo xukumaystaren baahiyaha ka jira ka komishan tamar ahaan waajibkana saaren waxa weeye in baahida degmada Oob degdeg aan uga jawaabno waxqabad muuqdo wiigan gudihiisaan insha allah baahiyaha koowaad ka jira waanu fulin doonaa waa idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntiinaasi insha allahu tacaala waxaanu sii yar kormeeri doonaa markaanu imika dhakhtarka tagno bal safetyga xagga biraha iyo leedhka maadaama roobab iyo duufan xoog leh soo socdaan dhowr bilood oo madaxweyne keenay marka roobku liiciyay ishaanu sii mari doonaa marka waa uga mahadnaqaynaa
madaxda gobolka degmadaba ila saakitan rusugnay sida qurux badan ay ino soo dhaweeyeen si gaar ah waxaan mahadcelinayaa shidowaha caafimaadka oo runtii baaq naga soo gaaray markii hore degmada oo aad ogtihiin soo taageen cabasho xagga ka timid laydka ah inaan markaa wajahkii nasaaraa xogta ah aan soo urursano runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gudoomiyaha shirkadda OOG Sheekh Ibraahim oo runtii daahfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo qaabka uu noo qaabliba aan oranayno waxay waa very professional waa uga mahadnaqaynaa jazakallahu khayr jazaa soomaalidu waxay tiraahdaa nin guud xumeyn wax qarsanayn la moodaa sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay wada shaqaynta commissionka iyo mataqaanaa shirkaduhu si ugu wanaagsanayd aanu la kulanno ayay runtii noqotay waxay macluumaad ahaa ee loo baahnaa waanu haynaa waxaanu soo kormeeray caafimaadka oo runtii culays badan soo foorsi aad iyo aad baan u faraxsanahay inaanu soo aragnay shirkadda iyo annaguna waxaan isla qaadanay waxyaabaha aasaasiga ee muhiimka ah ee markaynu kari karno iyaga annaguba ballanqaad baan kala qaadanay inaan sida ugu dhaqsaha badan lana insha allahu tacaala u soo warcelino waanu suurtagelino horta baahida dhakhtarka inaanu number one ka furyeelo wasaaraddii caafimaadka wasiirkeedii iyo wasaaradda tamarta iyo commissionkabana inaanu culays ka saarno inay tahay awliyaadka marka laga hadlayo gobolada xaaldibka ugu jiro inay tahay number 1 oo aynu wixii aan ku qaban karno ka wada qabannaan oo muhiim u ah fariinta waan si gaarsiinayaa jaamac boodacade waan ku wada fariinta qaranka Soomaaliya hadii la haydaa